Aguran, guajes o umiye abwan awes ali. Aguran. Laha kana waxa u saaray waa abwan ali u soo gaabay. Waxa kana waxa ay soo gaarsiinay waa Zakariya Abdinoor aad u dalcis. Muusigana waa kaasi waxa kale oo halka ah. Jiibinta aad iyo aad u macaan. La jiibinayo ilhaan ali. Iyo waliba. Taariikhda iyo xaaladda su'aalta ka maqan. Halay aniga oo laday xindaabka hoygiyo xiradina jooga iyo xiisa badalo oo wali xusuustiyo xakimila wadaa Abdi laga xishoon jiray xoolihii
تموت مين مرحبا لها مفاتيح حد كدور مكيسير أبتي لدح شون جري حوله مبوبي حين جرني متاتي Thank you.